السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقاعد ومارك دي قاد معلم الله ما انت اصحابت وحنو هيا شاكير او اادو قصة البضان شاكير اي روكو سابسن فهان در هذا اللو قد انجليش تا اي مركاد هور او قون لباتو انك ايقو سمين كرتو شاكير ياري وحاكاد عدا ودنك مريكا خاصة مقارا دا عاصمة دا اي واشنطن ديزي وحاد عدا بريقو مدحويني هور اي مريكا ايكو هوري انك دولان تراب لونتري لونتري براك وبامو هيست مريكا ايا وحاد عدا معلم عالمها كاملا waxaa uu casuumad u fidiyay mid kamid ah raisul wasaarayaashii Jabaan ama wadanka Jabaan haystay mid kamid ah aan raisul wasaarahaas runtii luqadda ingiriiska ma oqoon waayo waxaan ognahay qolada indha yarta sida chineeska iyo Jabaanka iyo inta badan luqadda ingiriiska ma bartaan ee luqadooda ay horumariyaan hadda waxa dhacday maalmaha kamid ah ay Obama ku yiri raisul wasaaraha wuxuu ka codsaday inuu yimaado Mareykanka isla markaana casuumadda u yimaado kadib ninkii raisul wasaaraha ee Jabaan haystay waxa uu ku dhini kisi turjumaanka ha ni waxaan doonayaa inaad laba oraahood oo ingiriis aad isi dhigto umar dhow markan Obama u toga maadaama nin ingiriis ku hadlay u yahay aan kula hadlo kadibna labada oraahood markay yiraahaan inta wixii ka dambeeyna turjumaanka adiga bilaaban doono hawsha turjumin doona waa saxbu ku dhini ki waxa weeye muxuu hayaa in turjumaanka waxaan ku barayaa buu saddex oraahood oraahda koowaad marka aad sidaa shafka u saarto ama aad salaanto ee sheekin haa aad samayso waxaad ku tiraahay buu ku dhaw Obama how are you iska waran how are you macnaheedu yahay iska waran isna wuxuu ku oran doonaa buu ku yiri I'm fine anigu waan fiicanahay and you adiguna sidee baa tahay kadin waxaad ugu soo gabgabaysaa me too oo macnaheedu yahay ana sidoo kale waan fiicanahay way me too waxa weeye wixii aad qofka hore yiri ayaadna ku raacsantaa waa positive agreement kadib waxa dhacay ila luqadda ingiriiska wixii ma yaqaana ninkii laba orod loo soo sheegay bay hayeen waa iska khaldameen markii Obama u tagay u laafti iska leeyeen habsiyeen halku ka oran lahaa how are you wuxuu iska yiri who are you halkii how hayd buu bedelay who oo macnaheedu yahay who are you warnii kuma tahay ama kuma tahay halka warran nin dhannan ninnano istaqaaneen oo kulu who are you kaga bilaaw kuma tahay Obama wuxuu qaatay inuu kaftamayo kadina wuxuu ku yiri waal hagaag I am Michelle Hasban anoo gabadha Michelle Barack Obama loo yaqaanay ninkeedii baan ahay ku yiri Michelle waa gabadha Obama kadib isna wuxuu ku yiri me too erga me too halkii kaliyay oo macnaheedu yahay ana sidoo kale ninkeedii baan ahay dadkii baa aad ugu qoslay meesha waa masrax sheekada waa sheekada oo qosla haddii aad ka heshay sheekada loo fiisar haddii aad ka helina adreska ay taabo haddii aanad fahmin baa qoslaabay